وفدigan uu hoggaaminayay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeer ayna qayb ka hayeen ganacsatada qaar ka mid ah mas'uuliyiinta rugaha ganacsiga ee ka jira maamul goboleedada ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyay gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid iyo mas'uuliyiin kale ujeedka wafdigan ay u yimaadeen magaalada Boosaaso ayaa ah ka qaybgalka bandhiga carweedka ganacsi ee Puntland ee la filayo in 15ka bishan uu ka furmo gudaha magaalada tani Boosaaso waxaana ay qayb ka yihiin wufud kale oo la filayo in ay soo gaaraan magaalada Boosaaso kana qayb galaan bandhiga carweedka ganacsi ee Puntland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Caydiid ayaa ugu horreyn wafdigan soo dhaweeyay waxaana uu sheegay in ka rug ganacsi ahaan ay ku faraxsan yihiin in wufuudan ay yimaadaan magaalada Boosaaso kana qayb galaan bandhiga carweedka ganacsi. Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu ku soo dhaweyno aasaasada ganacsiga Puntland magaalada Boosaaso. Wafdi ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya mudane Gabeere iyo wafdi ka socda rugaha ganacsiga maamul goboleedyada aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinaynaa sida sharafta iyo ixtiraamku ku jiro ay u soo ajiibeen inay nagala qayb qaataan arooda ganacsiga Puntland oo ka dhici doonta magaalada Boosaaso. Soo dhowaada waxaa timaadeen dhulkiini hooyo marti kuma tihidin insha allahu inta shaqooyinka socotana waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaad qayb ka noqon doontaan carwada iyo shirarka ganacsi ee ka dhici doona magaalada Boosaaso. Ganacsatadu waa cidda keliya xiriir fiican uu ka dhexeeyo shaqooyinkuna ay yihiin had iyo jeer kuwa aan lahayn kala go ama ha noqoto xagga cilaaqaadka ama ha noqoto xagga islaafsiga ganacsiga. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo madaxda rugaha ganacsiga ee ka jira maamul goboleedyada ayaa dhankooda ka hadlay goobta waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha magaalada Boosaaso ee ka qaybgalka bandhiga carweedka ganacsi ee Puntland. Aadan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo casmaaddaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaheen waxaan ku mahadsan tihiin soo dhaweyntiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada reer Puntland maalmaha kooban oo aan joogno oo aan ka qaybgalayno carwada weyn ee laga furi doono Boosaaso maalinta Sabtiga ah. Inta aan joogno waxaan kulamo gaargaar iyo kulamo gudba aan la yeelan doonaa ganacsatada oo aan isdhaafsan doonaa ara iyo fikro iyo talooyin. Waxaan rajaynayaa inay wax badan oo wanaagsan ay kasoo baxaan, aan iska kaashanno businesskeena si loo horumarin lahaa. Waxaana dareemaysaa in businesskeena iyo ganacsigeena inuu boomi yahay, baryahan carwooyinku aad ay noogu soo badanayaan. Carwooduna waa waxyaalaha xiriirka ganacsiga aad u horumariya. Marka waa isla wadaagi doonaa warar badan iyo kulamo badan. Waxaan idin leeyahay aad u mahadsantiin soo dhaweyntiina. Waxaa sharaf noo ah anigoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug iyo dhammaan ganacsatada reer Galmudug in aan u nimaano halkan magaalada Boosaaso sidaan uga qaybgeli lahayn carwada ganacsiga ee Puntland. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in meel ka mid a Soomaaliya ay ka dhacdo barnaamij noocaan oo kale oo run ahaantii u baahan in kasoo qaybgalkiisu uu noqdo mid cid kasta ay kasoo qayb gasho, waayo haddii annagu aynaan isbarmood garayn cidna barmood garaynaysa ma jirto. Safarka marka halkan usoo aadnay waxaa waaye safar aad u dheer oo qaadanaya xoogaa waqti badan qaadanaya. Ujeedada u nimidna waxay ahayd inaan ka qayb qaadano carwada ganacsiga Puntland oo dhowaan halkan lagu qaban doono magaalada Boosaaso, si gaar ah anagoo ah bangiga caalamiga Soomaaliyeed IBS Bank. Waxaan halkaan u mid inaan ku soo bandhigno adeegyada bangigu u bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin bulshada reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso. Dhowaan insha allahu tacaala bangigu wuxuu soo gaari doonaa magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada magaalada Puntland. Cabdirasaaq Faamoos, raadiyahay telefishinka dowladda Puntland magaalada Boosaaso.